Wararka imaanaya deegaanka Bursha Shiiq ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la soo warinayaa habeennimadii xalay ahayd in uu qarax ka dhacay guri ku yiila deegaanka Bursha Shiiq kaasoo ay ku diyaarinayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab qaraxa guriga gudihiisa. Qarax ayaa ku qarxay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhibaatay rabeen bulshada Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa khasaare weyn u geystay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyadoo halkaas ay ugu dhinteen horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwo kalena ay uga dhaawacmeen halka ku diyaarinayeen qaraxa deegaanka Bursha Shiiq ee ka tirsan degmada Cadale. Qarax ayaa jugtiisa meel fog laga maqlay. Dadka deegaanka ayaa sheegeen inuu qaraxa mid aad u xooggan ahay, kadibna ay ku diyaarinayeen guri ku yiila deegaanka Bursha Shiiq gudihiisa, balse ugu dambeyntii qarax ayaa ku qarxay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayay kooxdu ka dhaxleen. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii u dambeysay waxay dhibaato ku hayeen bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu qarax ka dhacay aagga Guulane gaari hoomeey ee safar u ahay magaalada Muqdisho ee shacab saarnay ayna ku dhibaateeyeen ku dhinteen hooyooyin iyo carruurteed iyo sidoo kale dad kala duwan ay ku dhinteen qaraxaas kaasoo dhaliyay khasaare dhimasho dhaawac isugu jirto. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku aasay deegaanka Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Haatanna habeennimadii xalay ahayd waxay ku diyaarinayeen deegaanka Bursha Shiiq ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Qarax ay ku diyaarinayeen ayaa isla ayay ku qarxay kaasoo guri ku yiila deegaanka Bursha Shiiq ay ku sameeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.